الحمد لله رب العالمين صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ما بعد درسينا وكيس الدحاب كم إذا كتابك حسن المسلم من أذكار الكتاب والسنة وإسكالها الشيخ سعيد بن علي بن وهف القحطاني رحمه الله تعالى وحين سوقرني هل كمؤلف كويري وقال من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة وقال النبي وحيري صلى الله عليه وسلم من روحي قرأ أخرية حرفا هل حرف أما حرفا هل كلمة ومن كتاب الله إله كتاب كيسا كترسا فله روحا وحا أصغنا ضي به حرف كاو أخرية سبب كيسا حسنة هل حسنة إيا وناك والحسنة وناك إيا حسنتنا بعشر أمثالها طمن لاب كيدويان لا أقول أوران مايو ألف لام ميم حرف حرف يوران مايو ولكن ألف ولكن أقول وحان أوران ألف ألفت حرف حرف وي واللام لامت حرف حرف وي وميم ميم كنا حرف حرف وي حديث كان الإمام الترمذي أيا وريي وأنا من حديث عبد الله بن مسعود حي علماء كوكلا راك تدويهين ما هذا المرفوع وهذا الكي النبي صلى الله عليه وسلم مسوى هذا عبد الله بن مسعود ولي هي هدي لي راهو هذا الكي النبي وهي صلى الله عليه وسلم ولا قرتي هدي لي راهو عبد الله بن مسعود باليري هذا الكا نوعا او هلكي حرف حسنات كي انت لاقين لاقيه ليو تي واحد رايقي سو كيري ما هاني حكم مرفوع ايو يا رانايا تاسوا قضوا حديث كحق مرفوع اي موقوف كوي طلبات علماء وحي كوكلا راكت دوان يهين وشيدد اللي قليه يهي الف حرف ويا نقف هل الف قفك هل حرف قفك اخرية طبعا حسن وكيه ليا اي حسن دو هلين وحي تهينا ولا سو خلاف سيه علماء قار كم دو وحي ليه واسدا ماشا كم وغطوه هل حرف هداد اخرية دي طبعا بالوغري قل ينوحي ليه وحن ماشا لغاه الله يا حروف تان أبجدية ده ألف بألف بيت ده ما هني وكلمات ده ما يستيران وحن لغاه الله إن يسيدا تهانا وحا كتوسين نبي صلى الله عليه وسلم ألف لام ميم حرف وحا ويان ويان أوران مايو أو ده صعوته لكن وحن أوران يا بألف تو وحرف لام تنا وحرف ميم كنا وحرف حروف تي أبجدية ده هيد ألف با هدين لولي تشيدي لها ألف ما غا حرف واي ما غا حرف كون تالف ا يلام يفا اسكدر صدح صوما ميم تنا وصدح ميم يا يا ميم كلي صدح يصدح اسكدر ولح صوما الف لام نوا صدح ينا يعني لا لام كر الف كربا يو ميم سو صدح ما مركا ماشي وحا كسو بحايا الف حرف وي مركو نبي وليهي هدي اتراهدي الحروف تي ابجديه دي بيقولو جيده دي ألف حرف كلية ما هو كبدنت ماشي مركب واحد كسب بحي هذا الضميستران هذا الضميستران هذا الكي كلام أو حفايدين إياه إن لو رتشي دي حروف تي عادي قاعدة إن لو رتشي دين أيا كسب بحي سواء نسيب ابن تيمي ورجح عليه رحمة الله علماء غار كم من رسالة كلا أي مرين كي اللي يرى هذا واحد كتوسين إلهي قرآن كي سأخرين تلا أخرياي فضيلة إي وناقة إلى هذا هاي أو واحد أغير الغاسية إن تهي حسنة حسنتي لو سينيا علماء وحي غير هذا وحا اوير او قف ادم ما هو وناك شقيستي الهي او كو ابال مريو وحا اوير حسنه لو 10 جير لو لاباي من جاء بالحسنه فله عشر امثالها طبعا لاب كيد با لسينيا وا وحا اوير لو سيو وحي انتا كبدان 700 ضعف يا اضعاف كثيره كسي تربدون الهي مو يعيد غرانيسا اسا جيرين وي marka الهي فضلي سي احسانك سا يو كتو سينيسا قران ك الهي ترغيب كنبي وين ودي رجالين أيوه إن إنه آخر السنة أو كل عبادة السنة أو ولبا إنه معاني سرلوحنا وكفى هذه السنين وعن عقبة بن عامر وحى الغوري عقبة بن عامر قال وحيري خرج وصابح رسول الله رسولك ألا صلى الله عليه وسلم والحال نحن أنقنا في الصفة مساج كبرندي سيام الصفة سيام قصة هي فقال النبي وحيري أيكم كنبا يحب شعل أن يغدو إنو كالله كل يوم مالين كستا
إلى بطحانا وادي أما توجا بطحان لو يقاننا وأكله ووادي كم إذا وحويا أو ديدة يوادياش المدينة أو إلى العقيق أما عقيق وبيجي وأكله أصون المدينة كيالة أو فياتي وكلي بعد منه حق يسب ناقتين إلى بهراد لبضع هلاذو كوما وين كرسوا وين في غير إثم دم بلعان لبضع هلاذو كلي مادو ولا قطيعة الرحم من قراب الجيس لأنه كلي مادو فقلنا وحانري يا رسول الله إله الرسول كيسيو نحب وانشعلنا ذلك أرنكاس قال النبي وحيري صلى الله عليه وسلم أفلا يقدوم يوسا كاللهين أحدكم بتكين إلى المسجد مساجدك وفيعلم موسى كسو برنين أو يقرأ موسى سوى أخرين آيتين لبا آيضاد ومن كتاب الله إله كتاب كيسا كامدة إن أفلا يعلم أفلا يغدو ميوسا كاللهين أما إن أوكالله أحدكم بتكين إلى المسجد مساجدك حقي سنة أوكالله وفيعلم مركا علم صابرته أو يقرأ أما أصوى آخر آيتين اللي بقى يضده من كتاب الله إله كتاب كيسا كمد عز غالب هاي وجل ويناي أيا خير أغفي عنه وخير بدن له روحة من ناقتين اللي بقى هراد وثلاث صدح آيضاد أيا خير أغخير بدن له أسغى من ثلاث صدح هراد وأربع أفر آيضاد أما أفر مسلو علمي وصوى برتين أيا خير وخير بدن له أسغى من أربعين أفر نيف وجيل ومن أعدادهن يأنت وحي الله لغو ترسيو من الإبل جيل كترسن حديث كان مسلم باوريي وحين وراء أصوى مرأي ودوين كأو نبي وصحابة وحكو بري تريبا وحا كم إذا عرض وحلو يقان سؤال يباندك ألا أنبئكم صلى الله عليه وسلم إنا صومرين ميانا إذين شيئين ألا أخبركم ميانا إذين كور رمينين inu inta tanbiihiyo maskaxdoodu markay soo jeensato ujeedada marka nabigu uu leeyahay u furriinta ku gaarsii alayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu tilmaamayaa laba wabi mid ka mid ah ama labadoodaba oo ku yaalay madiina oo ay meesha ka muuqatay in loo soo shaqatay jiray oo meelahaasi wax laga soo raasan jiray oo xoolo loo raasan jiray yaa jecel inuu halkaa u kalaho oo maalin walba kala yimaada laba halaad oo kursa waaweyn maadaama geela aad u jeclaayeen buu nabigu waxa ugu tusaaleynaya laba halaad oo buurbuuran weyd ma aha caato ma aha laba rati ma aha waa laba halaad labada halaad oo san dambi ku keenin dambiga waxa noqon kara inuu soo xaday oo kale halaad soo xaday ma aha halaad soo xoogtay ma xatooyada iyo xoogta xoogana farq loo dhaxeeyo xoogana war inaad awood u sheegatay xatooyadana waxa u dhumatay weey walaa qati'ati rahimna waxa weey waa xoolo tolki iyo ehelki ay kuugu fiyow yihiin oo qaraabadii aadan ku goynin xoogna aadan ku keenin dhicitaanna aadan ku keenin xatooyana aadan ku keenin yaa jecel kulligaya waa jecellahay baalih qof aan jeclayn lama arko markaasuu nebigu wuxuu u tusaalaynayaa sala allahu calayhi wasalama labadaa halaad waxaa ka khayr badan qofku intuu masaajidka aado inuu wax soo barto fayaclama inuu soo ogaado masale cilmi ah wuxuu soo baran lahaa meesha waa laga xadfay maxaa looga xadfay litacmiim waxaa laga rabaa in lagu dareensiiyo hal xadiidna allaha ka dhigo hal masalo aad maqashay horey aadan u aqoon allaha ka dhigee masaajidka ilaahay intaad aadid inaad wax ka soo faa'iidaysatid ayaa waxaa ka fadli badan geel tiro badan oo aad heshay oo weliba si fudud aad ku heshay dambina usa kaa raacin waxaad dareemaysaa marka cilmiga masaajidda iyo meelaha xalaqaadka in laga soo bartaay faa'iidada ay leedahay waa midda labaad ee aw yaqra biaayatayn min kitaabila waa laba aayadood bas laba aayadood qofkii la yiri hadduu soo akhriyo wuxuu ka helayaa ajar wax ka fiicayada uga fiican laba neefo geela maxaad u malanaysaa hal jus qofkii akhriyey laba qofkii akhriyey saddex qofkii akhriyey jallaad qofkii akhriyey maxaad u malanaysaa marka waxay ku daraysiinaysaa maadaama fadlu dikri illaahi ku jirno ilaahay qur-aankiisu inuu yahay afdalu dikri laba halaad waxaa kaaga khayr badan laba aayadood saddex halaadna waxaa kaaga khayr badan saddex aayadood akhrintood ha saddex aayadood akhrintood bas sababtu waxa weeye saddexdan aayadood ajarka aad ka heshaay baaqi buu kuu ahaanaya akhrintooda haddii ilaahay ka aqbalo laakiin labadan halaadu kuu joogi maayaan way kaa dhammaanayaan way gaboobayaan way baktinayaan ama bahal baa cunaya shay baaqiyo kuu jiraya iyo shay dhammaanayo zaa'iloo weliba durba zuulayo dhammaanayana markii la isbarbar dhigo wax isu dhow ma aha sidaa awgeed buu nabigu noo baryay calayhi salaatu wasalaam xadiidkani marka wuxuu inoo faa'iidaynayaa fadliga ay leedahay qur-aanka oo la akhriyo
iyo cilmiga oo la barto iyo weliba cilmiga barashadiisu inay ka fadli badan tahay maalka iyo xoolaha. Waa midda labaad ee fadliga ay leedahay qofku inuu daalibul cilmi noqdo, arday cilmiga raadiye uu noqdana xadiidka nebigu ina barayaa sallallahu calayhi wasalam, iyo weliba qur-aankii barashadiisii. wuxuu kaloo xadiidku inoo sheegayaa ka warhaynta nebigu uu saxaabadiisa kaga warhayn jiray wacdiga iyo wax u sheeg, inuu wacdiyo, wax u sheego, wax u tusaaleeyo, hogol tusaaleeyo nebigu sallallahu calayhi wasalam. wa qaala nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalama, man qofkii qacadda fadhiista maqcadan makaanu fadhiya meel la fadhiisto oo makaani laga dhigo, ama maqcadan fadhiisasho qofkii fadhiista fadhigaasoo ama meeshaa la fadhiisanayo, lam yadkur uusan ku xusin allaaha alle fiihi meeshaa dhexdeeda, bal u fiirso meel buu fadhiistay ilaahayna kuma xusin, kaanat waxaa ahaanaysa calayhi ruuxa dushiisa min allaahi alle xaggii xaalay ka ahaatay tiratun nusqaan iyo daalac qiyaamada loo raacdo, maxaad maalinkaas meeshaa aad fadhiisatay iyo xus weyday ilaahayna ku yidhaahdo. waman qofkii idbajaca jiifsada madjican meel la jiifsado meeshaasoo lam yadkur uusan ku xusin allaaha alle fiihi meesha dhexdeeda, kaanat waxaa ahaanaysa calayhi dushiisa min allaahi alle xaggiisa tiratu nusqaan. wa qaala nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalama, maa jalasa ma fadhiistaan qowmun qolo majlisan meel la fadhiisto meeshaasoo lam yadkuruu aysan ku xusin allaaha alle fiihi meesha dhexdeeda, walam yusalluu ayna ku sallin calaa nabiyihim nebigooda dushii sallallahu calayhi wasalama, ilaa kaana waxaa ahaanaya calayhim dushooda tiratun nusqaan ayaa ahaanaysa, fa in shaaa allah hadduu doono cadaba wuu u cadaabayaa hum ayaga dikrigii iyo salligii nebigu ay ka tageen, wa in shaaa hadduu doonana ghafara wuu u dhaafayaa lahum ayaga gaboodfalkii ka yimid. wa qaala nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalama, maa min qowmin qolyo ma jiraan qolyahaasoo yaquumuuna ka kacaya min majlisin meel la fadhiisto, laa yadkuruuna qolyahaasoo laa yadkuruuna aan xusaynin allaaha alle fiihi makaankaa dhexdiisa, ilaa qaamuu way istaagayaan can midlii jiifati ximaarin dameer bakhtigii oo kaleeta ayagu uhu sidiisoo kale u soo uraya, wa kaana wuxuuna ahaanayaa, kaanada ismigeedi waa damiir musatir oo meesha ku qarsoono dalika almajlis, fakaanu fadhigaasu wuxuu u noqon doonaa lahum ayaga xasratan qoomamo ayuu u noqon doonaa hadhow iyo qiyaamo. saddexdan xadiid isku macaani bay ka hadlayaan. xadiidka koowaad oo man qacada maqcadan lam yadkurillaaha fiihi, xadiidkaas waxaa wariyey abu daawuud baa wariyey, kan labaadna tirmidi baa wariyey. xadiidka koowaad wuxuu inoo tilmaamay qofkii meel fadhiista meeshaa oo uusan ilaahay ku xusin waxay ku noqonaysaa hawshaasi daalac yaqaan hadhow loo raacdo, nusqaan ayaa ku soo gaari doonta. meel baad fadhiisatay, nicmaad ku fadhiisatay, nicmiyo caafimaad qab baad kaga kacday iyo badqab, ilaahay kugu nimceeyana marra maadan xusin, bal waxaa laga yaabaa fadhi ku dirir intaad ka dhigtid oo ku dagaalantid oo gacanqaad ka samaysid oo dad caydid oo dad aflagaadaysid, inaad awal waxaa laga hadlayaa waa qofaan ilaahay xusin, laakiinna isugu kaa darmato ilaahayna inaadan xusin oo dhankaa nuqsaani kaaga timaado, ilaahayna aad caasiday oo haddana dunuubtii cisyaankana lagu qoro, waa laba mushkile ma ogta, labadaa mushkile baa in laysugu kaa daro. waxaa la mid a qof jiifsaday oo aan ilaahay xusaynin, asagana jiifkii uu jiifsaday iyo hurdadii nusqaan bay ku noqon doontaa. ibnu taymiya wuxuu leeyahay sida ay ardadiisu wariyeen oo ka soo sheegeen, waxaa isoo martabi mararka qaarkood inaan dikriga xoogaa yara joojiye buu yihi, dikrigaan wadayaa waa wadayaa waa wadayaa waa wadayaa waa wadayaa dikriga saan u wado, waxaan sidaa u samaynayaa buu dikriga aanan u joojinayn marka horeeto, naftaan waxaan rabaa buu yidhi inaan xakameeyo horta nafta marka horeeto, oo aan dikriga ilaahay ku xakameeyo, xoogaa baan haddana nasanayaa buu yidhi, xoogaaga aan nasanayo waxaan u soo nasanayaa dikri kaleetoon ilaahay xusi rabo saan nashaad iyo firfircooni ugu helo noloshaadi dhan, marka cibaaday kuu noqon, cuntaad cunaysaa waxaad u cunaysaa inaad daacada ilaahay ugu xoogaysatid, hurdaad seexanaysaa inaad hadhow cibaadada ilaahay nashaad u heshid, xoogaa baad waxaad adaysaa nusha iyo dalxiisi waad soo warwareegaysaa in hadhow firfircooni aad ku soo noqotid, cibaadadaadii iyo socodkaagii iyo shaqadaadii iyo kulli waxay kuu noqonayaan marka cibaado ayay kuu noqonayaan. ayib, sidaa awgeed
bay culimada qaarkood waxay leeyihiin salafka qayb ka mid a laga wariyay inay odhan jireen aadamaha maalinka qiyaame waxaa loo soo bandhigi doonaa oo uu arki doonaa saacaati cumrihi cumrigiisa iyo xilligii uu noolaa saacadahoodii baa loo soo bandhigi doonaa. Saacad kasta oo uusan ilaahay xusin xasaraad iyo wuxuu kala kulmayaa qoomam alla hoogeyga iyo ba'igee maxay saacaddaas ugu dhaaftay, alla maxaan uga faa'iidaysan waayey, alla maxaa taasi geeyey, alla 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 uu ku waalanaya. Waa saacad kasta sababtu waxa weye cumriga lagu sheegayo waa daqaa'iqa ilbiriqsiyada iyo saacadaha iyo usbuucyada iyo maalinlaha iyo sanadka iyo bisha aad nooshahay, intaas weye cumrigaagu. Saacad kasta oo ilaahay xuskiisa aan kugu dhaafina maala yacni kugu dhaaftay qiyaamada inta lagu soo bandhigo bay qoomo kugu noqon. Xadiis la macnaha nebigu waaba sheegay bay sal alayh wasalam laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yusal can arbac, ilaa afar waxyaalood la weydiiyo cumrigiisa ka mid a. Waa saacaatu cumrika, sida awgeed waqtigaaga waa inaad ku tahay bakhayl. Dadku xoolahooda waa ku bakhaylaa, naftoodana waa ku bakhaylaa, adiguna waqtigaaga ku bakhayl. Salafkii qayb ka mid a waxay arkayaan dad ciyaarayaan markaasi ooyayaan, maxaad ku ooyeysaa? Si ay waqtiga u beerdaraynayaan iyo sidau ugu yaryahay odhanayaan. Qaarkood waxaa lagu leeyahaa haddii la odhan lahaa biri baa nafta lagaa qaadaya, cimri kalena kuma dhimana. Ee diyaargarow, qof waxaa la helahayay salafkii ka mid oo waqtigiisa wuxuu ku daro oo nashaa firfircooniyo kale aan helaynin, horeyba waqtigiisa u jaamgareeyo u buuxiyeyba si uu ilaahay u caabudo u raalligeliyo. Ayib, marka hawshaasi muhiimaddeeda ayay leedahayo isku day fadhi kastoo aad fadhiisatid inaad meeshaas xus ilaahay kala kacdi. Adkaarteeda waan arki doonaa insha allahu tacaala majaalista marka laga kacayo adkaarta la akhristo. Xadiidka labaad wuxuu tilmaamayaa maa jalasa qowmun majlisan, qola ma fadhiistaan meel la fadhiisto, lam yadkurullaaha fiihi, waysan ilaahay ku xusin. Damcan hadduu nisyaan iyo halmaansho jiro halmaan lagu qaban maayo, laakiin waa qof ka suga tegey nebigana ayna ku salin sala allahu calayhi wasalam, ilaa kaana calayhi tiratan ayaa ii qoran calayhim tiratan, laakiin tiratun inay tahan filahaya tiratun oo kaana ismigeedii oo dib u dhacay laga dhigo. ilaahay hadduu rabo fa in shaaa cadabahum wa in shaaa ghafara lahum. Halkaasay culimmadu waxay yidhaahdeen daahirka xadiidka wuxuu ku tusinayaa meel kastoo aad fariisatid inaad ilaahay xustid nebi maxamedna ku salidaa waajib inay kugu tahay. Meel kastoo aad fariisatid inaad ilaahay xustid nabi maxamedna ku salidi sal allahu alayhi wasalam. Waxaa la yidhahday xaggee kaa tusinaya? Waxay culimmadu yidhahdeen wuxuu kaa tusinayaa in lagu cadaabo ama lagu yidhaahdo dembi baa lagaa dhaafayaa. Labadaa qodob waxay ka imaan kartaa wax waajib oo aad la timid dembiga in lagugu dhaafo, ama waxa weeyaan waajib aad ka tagtay lagugu cadaabo. Ma la fahmo qodobka? Qofka goormaa la odhan karaa dembigiisa waa la dhaafa hadduu macaasi ku dhacay sooma? Shay waajib uu ka tago macaasi buu ku dhaca. Goormaase la odhan karaa waa la cadaabayaa? Waa hadduu macaasi galo, waa hadduu macaasi galo. Marka waxay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen labaduba in dee salliga nebiguna waajib uu yahay meel kastoo aad fariisatid, wax un inaad kaga sallidid, dikriga ilaahina uu waajib yahay. Culimmada qaarkood baa waxay leeyihiin maya arrinku wuxuu ku tusinayaa un adkayn hawshaa la adkaynahayo la rabo dadku inaysan ka caada iyo dhaqan dhiganin inay dikriga ilaahay ka tagaan. Qolyana waxay leeyihiin meel kastoo aad fariisatid inaadan ilaahay xusin nebigana ku salin dembi maaha, laakiin waa karaaha laga fiican yahay. Fa in shaa ilaahay hadduu doono cadaba uu cadaabayaa hum ayaga, dunuubtoodii saabiqada ahayd oo hor martay buu ilaahay u cadaabayaa, ama taqsiirkii iyo ka gaboodfalkii iyo ka gaabintii wixii laga rabay ay la yimaadeen buu ilaahay u cadaabay. Wa in shaaa ghafara lahum, hadduu rabana wuu u dhaafayaa maadaamay gaboodfal la yimaadeen, gaboodfal maadaamay la yimaadeen. Xadiidka kale wuxuu tilmaamay maa min qowmin yaquumuuna, qole istaagaya ma jiraan oo meel ka kacaya aysan ilaahay ku xusin ilaa waxay ka istaagayaan ayagoo dameer bakhtiye la mid ah. Dameer bakhtigiisoo kaleeto waa qodob, waa liidnaan. Awalba dameerku xayawaanaadka fiican oo ammaanta mudan kuma jirin, haddana hadduu sii bakhtiye waa ka qarmuun yahay kuwa kale bakhtigoodaa la yidhaahda. Intaa waxaa weliya wa kaana lahum xasaratan, arrinkaasi wuxuu ku noqon doonaa qoomamo iyo shallaytii ilaahu maxay ugu watay. Waxay culimmada qaarkood tilmaamaan majaalista iyo meelaha la fadhiisto ilaahay lagu xusaayey waa majaalis ay kasoo qayb gasho malaa'igta ilaahay. Meel kastood ilaahay ku xusaysid ilaahay malaa'igtiisaa kaala soo qaybgalaysa. Meelaha la fadhiistoon ilaahay lagu xusin oo ilaahay lagu caasiyo oo nebiga lagu caasiyo oo lagu fadhi ku diriro oo waqtigu dadka uga dhintay masaashi qaybtan sabanka banaankiisa soo mid arag habeenadii bacalmaharka sabanka waa la yaabaysaa mararka qaarkood dadkan
ayax baad moodaysa bannaan cidlaha la fadhiya war dadkaan miyaysan shaqo lahayn. Waxaa laga yaabaa dadkaasu maanta o dhan inuu soo shaqaynayo qofkaas, hadduu maanta o dhan danihiisii adduunya ku mashquulsanaa intaa yarka oo cishaa-inka u dhexayso masaajka dhex fadhiisto, muu wardiyo? Muu gurigiisa dhex fadhiisto? Shar badan ayuu kaga badbaadi lahaa bannaanka uu taagan yahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa inta haddana siyaasada la falanqeeyo odayaashii masaajidku ku tukanaya qaarkood inay gacanqaad isu geystaan feer. War maxaad u feertamaysaa, u dagaalamaysaa reerkayaga iyo kooda iyo waxaas iyo waxaasuu ku leeyahay? Wax macno ma ma isleedahay arrinka noocaasi qiyaamada uu ku anfici? Mase isleedahay qabriga haddaad tagta waa ku farxi doontaa fadhi kudirirka noocaas? Ha meesheeni halkaana isugu keenke, halkaan isugu keenke inaad ka shaahidada fariisatid laguma diidana, laakiin inaad maalaa yacni waqtigaagu intaa wax leeg uu ku dhumaayay ayaan darra weyn runtii. Sidaa awgeed meelaha aan ilaahay lagu xusin nin shaydaan la yidhahdaa ka soo qaybgala, meelaha ilaahay lagu xusana waxaa ka soo qaybgalaya malaa'igta. Wuxuu ibnu qayyim leeyahay, mar hadday sidaa tahay qofka caqliga leh waxbuu dareemi karaaye, labadaa meelood ha kala doorto: meel ilaahay lagu xusayo oo ay malaa'igtu ka soo qaybgalayso oo raxmada ilaahay ku soo degayso oo naxariista ilaahay ku soo degayso, iyo meel carada ilaahay ku soo degayso oo shaydaanna imaanayo uu ku farxayo. Caqli baad leedahay, labadaa kala dooro. Habda kaa dooratid baadna qiyaamada ehelkiisa noqonaysa. Haddaad malaa'igta majaalisteeda iyo meelaha dikriga iyo xuska ilaahay lagu hayo dooratid, dadkaas ahlu dikriga ah ilaahay qiyaamada kula soo xanshirinaya. Haddaad dooratid fadhi kudirirka iyo maalaayacniga iyo meelaha la isku xantay iyo meelaha la isku caayay iyo waxyaalaha noocaas, baraha bulshada hadda waxaa ka dhex furmay fadhi kudirir kaleeto, waa fadhi kudir. Adduunkaasay kala joogaan, ummaddii bay hadday doonaan waxa weeyaan maskaxdooda ku ciyaarayaan. Waxay ogaadeen nuqaada dacfiga, niqaadka dacfiga ogaadeen. Meesha soomaalida laga galo waa un qabiil tolbeelaya yaa ree hebelay, ii sheergareeya yaa ree hebelay, maantaan idin ogaanahay inaad laan dheeratihiin iyo inaad laan gaabtihiin. Markaasaa kuwa badan waxaa laga yaabaa inay intaa sheer ku sameeyan bas. Dhag soo ree hebel maaha, intii la oran lahaa ree hebel waa laangaab. Horta malaayiin waa inay sheer ku gaaraan iyo laygtu intaa bas. Mujarad qofkan muxuu kaa rabaa malaynaysaa? Ma qabiilkaagu u danaynaya? Maaduu kuu danay? Kuma yaqaan? intaasu xoogaa ku hira ayaa raba adiguna waxaasaa sheer garayn. Ogow hadda waa qayb camalkaaga ka mid o ilahay qiyaamada waa kugula xisaabtama. Yaa ree hebeley iyo laandheeraanaha iyo intaan hal ogaan doonaa, intaas qiyaamada camalkaaga kuu gashay ogow. Marka cidda aad maantayto jaar la noqotid iyo jaal, ciddaasaa qiyaamada lagula soo xashrinaya oo aad ka mid noqonaysa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad aragtid guryo badan oo aada u tira badan oo iyaguna kuwaasoo kaleeto aan ilaahay lagu xusin, oo aan zawjadii joogtay gurigaas ilaahay xusayn aysan tukanaynin, oo ninkii joogay uusan ilaahay xusaynin, oo hadday isu yimaadaan aan ilaahay lagu xusaynin, oo guryo qaflad iyo halmaansanaan ilaahay la halmaansan yahay, bal waxaa laga yaabaa intay ka tagaan ilaahay xuskiisa inay dadka cayaan oo hilibkooda cunaan, inay dadka xantaan oo wax ka sheegaan, inay dadka dhibaateeyaan, inay fasaad iyo dhiirigelin xumaatada la sameeyaan dadka lagu dhiirigeliyo, inta facebooka life lasoo galo, youtubeka wax lasoo dhigo. Haddana waxay noqdaan wax foolx: gabdho isqaawiyey, xishoodkii ka tegey, xurmadii iyo wanaagii ka tegey, asturkii ka tegey, oo intaa keliya wax ka raadinaya, kuwa diinta islaamka wax ka sheegaya, rag intii oo kaleeto ah. Khalaas, qaar baa hadda iscadeeyey, wuxuu leeyahay waa iscadaynaynaaba, wariyaad wax ku wadaanba isu cadaynaysaanba. Marka arrimaha noocaas oo kaleeto ahi mashaakilkooda ayay leeyihin. Guryo waxaa laga yaabaa maanta o dhan lagu soo jeedaya inay jiraan filimaan la fiirsanayo, sideed soo caabeynimaa lagu gaarayaa sidii filim xun loo fiirsanayo. Waa isaga mashquulayaan ciyaalka dhallinyaradu, haddii kaleeta bannaankaas ay iga adayaan baa dadka qaar ku oranaya bannaankaas. Oo maxaa hawsha ka dhigay imaa weymaa in bannaan la aado iyo in filim xun la fiirsado? Waxaan ahayn ma jiraan miya? Bacfiga noocaas iyo liidnaanta noocaas waa maxay? Qofka gurigaaga ku nool oo biilkaaga qaadanayo oo noloshaada qaadanayo oo adigu waxa weyaan aad soo koriso uurka ku soo qaadayo mas-uuliyaddiisii weli ay ku saaran tahay inaad ugu kalmaysid macaasi, ayaan darada intaas la eeg. Maxay tahay dulliga intaa la eeg? musalsalaadka noocaasa iyo qanawaadka iyo baraha bulshada oo laga yaabo maantaba mid inay mid kuu dhiibto sideed saac habeenimo, juz qur-aan ma akhrin karaan dadkaasi, xisib ma akhrin karaan, caajis iyo waasi iyo daal iyo waqtigoo ku yar. Ilaahay kuu barakayn maayo waqtiga noocaas. Marka dameer baktigii siduu u soo uro maxaaneed waa maxay? Sida adigaba dameerka agtaada baktiga uusan qiimo uga lahayn si ka sii daran baad ilaahay agtiisa uga qiimo dhacaysa. Wax qiimo ma leh. Waxaa intaa ku weeliya meeshii laftirkeediina qiyaamada waxay kugu noqonaysaa nuqsaan iyo daanac lagu raacdo qoomamaad kala kulmaysa ilaahu maxaa igu watay. Abu Dawud baa xadiidkan dambana wariyey. Abu Dawud ayaa wariyey. Tayib, waxay culimmadu tilmaamaan oo ay leeyihiin majliskaa la sheegay oo la yidhi majlis ma fadhiistaan, laa yadkuruuna allaha fiihi ilaa qaamuu, waxaa isku mad ah oo aan kala qaad lahayn
majliskaasu inuu masaajid yahay kow iyo inay meelo fagaaro iyo naadiyaalla isugu tegan yihiin iyo inay guryo yihiin kala qaad male haddaad masaajid ilaahay dhex fariisat masaajidka suucilaada looma dhisi oadan ilaahayba ku xusinba masaajidka isugu keenkeen saad maanta dhan mid u sheekaysanayseen oo dad u xamanayseen oo wax u falanqaynayseen baad sabanka ka kudde qooman bay kugu noqonaysaa qiyaamada mila jiifati ximaarna waad noqon bal meelaha kalaaba kuusii dhaantaba inaad masaajidkii cibaada loogu talagalay wax maato ku samaysid haddii meelaha kaleoo bannaanka aad fariisatid iyo masaajidkii marka labaduba dembigaasaa kaasoo gaaray labadaba aafo ayaa kaasoo gaaraysa iyo dembi sidaa awgeed baa culummada qaarkood waxay yidhaahdaan aafo iyo dhib kastoo qofka aadamaha ku timaada waxaa asal u ah oo laga soo galay waa diyaaculwaqti waqtigiisa ka dayacmay waqtigaagiioo dayacmay baa mushkilo ku haysato o dhan asal u ah wa ilaa waqtigaa dayacmaya laba waxyaaloodba wuu keenaya qalbigoo kaa fasahaada qalbi adayg qallafsanaan bahal xoolo cunaya sidiisoo kale noqotay dadka cunaya oo wax ka sheegaya oo xamanaya oo aan noolaan karin wari wara xala sheega xaggee maanta maraysaa iisoo daa ii daadi maxaan kuu daadiya cimrigiisiiba intaasuu ku dhammaysanaya wareeg waxaa laga yaabaa makhaayadan fadhi ku dir iyo xoogaa hadda hadduu ka weyn waxnaa keen meesha uu yidhahda meel kale u raadinaya waaba ku xanaaqsan yahayba mujarad waxaa xun cid la walaqa inuu waayo wuxuu yahayba u xumaanayaaba u xanaaqaya marka inuu waqtigiina kaa dayacmay qalbigiina kaa fasahaaday oo kaa xumaaday labadaa waqtibaa waxay keenaysaa ilaahay agtiisa horta inaad ka qiimo dhacdid kow darajadaaduna ay dhulka ku dhacdoodan ilaahay agtiisa qiimo ka yeelan ilaahayna uusan ku daryeelin sidaa awgeed ba culammada qaarkood waxay yidhaahdaan astaamaha iyo calaamadaha iyo boorka lagu ogaado qofkan caro ilaahay inuu qabo ilaahay nacay waxaa ka mid ah ilaahay inuu kuu mashquuliyo waxaan dantaada ku jirin ilaahay hadduu ku rabo wax dantaada ku jirto uu ku waafajin lahaa laakiin inuu nacay waxaa daliil u ah ku nacay meel xun inaad taagan tahay waadan dantaadaba aqoon sababtu waxa weeye ilaahay qofku uu jecel yahay tawfiiqda iyo meel wanaagsan buu waafajiya qofku ilaahay garabkiisa ka baxayna hadda waa hoga kaasi ayib adkaaru listiqaadi min annowm adkaaru listiqaadi soo toosida adkaarteedii min annowmi hurdada laga soo tooso kow wuxuu odhanayaa qofku alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuuru nuunka waa la godayaa nashuur ma ah waa nushuur alxamdu mahad lilaahi ilaah bay u sugnaatay alladii allahaasoo axyaanaa na nooleeyey bacda maa muddo ka gadaal amaatanaa uu na dilay wa ilayhi xaggiisa oo keliya ayay ahaatay annushuuru isa soo bixinta iyo isa soo xasrinta la isu keenaya xaggiisa xadiidka bukhaari baa wariyey iyo muslim wuxuu xadiidkani ina xasuusinaya horta inaad seexataa waa nicmo weyn inaad seexato iyo hurdadu kaa soo goodaa waa nicmo aada u ballaaran waxaana dareemi kara inay nicmo tahay dadka hurdo la-aanta ku dhacday waan caawo dhan ladaynin oo daawada ku nool mararka qaarkood oo laga yaaba daawadu inay wax u tari waadaan oo irbadaha lagu dhufanahayo oo waxa khamkhamka qarow ah hurdada ka dhiganahaya qofkaa unbaa dareemi kara laakiin qofkaaga cishaha markaad ka baxdayd ba inta seexda waagu kuu baryayaaye waa nicmi ogo barwaaqo weyn baad haysataa barwaaqadana qofku markuu haysta inta badan kuma baraarugo taas waa qodob qodobka labaad waad seexatay waadna soo toostay waxaa jira dhimasho qofku uu dhinto iyo qiyaamadoo la soo saaro dhimashada seexashada aad seexatay waxay shabahdaa dhimasho naftu ay kaa baxday soo toosidda hurdadii aad ka soo toosteyna waxay u eg tahay adoo qabriga ka soo baxo qiyaamadii ilaahay hortaagan oo qaawan labadaasaad marka waxaad ku xasuusanaysaa inaad seexatay iyo inaad soo toostay umuuraha aakharoo kuu dambeeyo oo dhimashadii iyo ilaahay hor istaagiisa qiyaamada aad soo bixi doontay labadaba waad ku xasuusan ilaahayga marka markaadan soo jeeday soo jeedka aad soo jeeday manaafacaad baad ku qabtay maalan galabta masaajid baad dhex fadhidaa casarkii meeshaad ku tukataad fadhidaa waad soo jeedaa darsi baad dhegaysan waad wardinaysaa waxbaad akhrisanaysaa waad istikfaaran nolosha noocaas iyo soo jeedkaasoo intifaac kuma qabtay haddaad seexatid adkaartii waa kaa kala goodo qur-aan akhriskii cibaadina waa kaa kala goodo markaad soo toostid adoo caafimaad qabo awood u leh adkaartaadii iyo ducadaadii meelihii inaad ka sii wadatid soo wax ilaahay looga mahadiyo ma wax ilaahay loogu mahadiyo weeye ilaahayga nolosha iyo xayaatada kuu soo celiyey oo aysan sidaaba naftu qalafkaaga odhanin alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur waa midda labaadee ajar baa kuu socdayo nolosha waxbaad xisaabsanaysay oo ajar baad gurubsanaysay ayadina ilaahay waa kuu suurtageliyay alxamdu lilaah
ابن القيم بقى وحو ليه لو رزق العبد الدنيا وما فيها انسان كهدي الدنيا يوح الله لو وح دخدي ديالو دن لا سيو كل جاب لو سيو وح الله لو وح عرك يدولك يا لي وح ودخاي ديدنا ويراه الحمد لله الحمد لله صوح ير ما اري اهان الحمد لله باتري الدون دن بارك عنت لو غليا كل جا وحو ليه ابن القيم لكان الهام الله له بالحمد اعظم نعمه من عطائه له الدنيا الحمد لله انه يري ايا الهي اكتي سو نعمه بدن قف كاس وح الله لا وحي الدنيا لسيه كل جيد ارغاد كو هذا شو الحمد لله كقيمه بدن سببته محيط وحو يري سببته وحا ويه لان نعيم الدنيا يزول بروقه الدنيا وا ضمانيس عركاس انت كو دخ جيرت يا دولك بعدي لا اسكو كاسيو وحا ادنبيسه اني ضماته لكن ثوابك يا اجرك الحمد لله اتكه ليساي باقي بو اهانا يا ابد الابدي ولك وكو جري هذا ضنوش هنا وكو جري هذا قبر وكو جرتنا وكو جري قيامه هذا تما دو وكو جري ددك هدي لا حسابو جنده لو غينا ود كو جري ساي وعمل صالح جنده كو غشوبه كميتي marka الدنيا دو waxaa ka qeyb badan الحمد لله امسان نعمه هيستا وا wax badan ما تيرين كرتيد مرنا الهي الحمد لله موتري الحمد لله caafimaad baa maanta casarkii ku soo gaartay tan iyo saaka dad badan baa laga yaabaa shil baabuur inay galeen inay dhaawacmeen inay maanta isbitaal la galeen waad barwaaqaysanta alxamdulillaah ilaahay nicmada ay u soo gaarsiiyay galabta cishihii baad gaartay nabadgelyo alxamdulillaah gurigaagii baad nabadgelyo ku tagtay alxamdulillaah waxa weeyaan caafimaad iyo khayr baad reerka ugu tagtay alxamdulillaah hurdadii baad ka soo toosay caafimaad alxamdulillaah ilaahay baa ku ziyaadinayay nicmadaas adduunyadu waxyaalana intaasaa kaaga khayr badan iyadoo ay sidaa tahay baynu halmaamaynaa waxa fadligaas iyo wanaagaas أما أن أسكو يرينينايو كما تفلا إيمانينا الحمد لله هذه لله الله أسوغنات الذي الله سو أحيانا أن نوليي بعد ما أماتنا مركو ندلي كقدال وإليه حقي سونا هذه أن نشور إسا صوبحنت إسا صارد لا إله معبود حق لغو عبدا مجر وحديث كالباد باب كان إلا الله الله ما هاني إلهي حق وصد بسح أمتيس إن لغو عبدا مجر إلا إله كريا ما هاني وحده كريا حالو يهي لا شريك عد وحلو ذاكته له الله ما سغنان عد إلهي وحلا وذاكت له الله وحا أسغنا ذي الملك بغرتوية كاملة وله الله وحا أسغنا ذي الحمد مهب ميسترا وهو ألنا على كل شيء وحولبا قدير متكلويا سبحان الله إلهي هو فنانتي سأيوه فيه حمائي عيب نوكه فيه والحمد مهدي لله الله أسغنا ذي ولا إله معبود حق وعبد مجر إلا الله الله ما هنه وله الله وحا أصغنا والله أكبر ألا إيا وين والله الله إيا أكبر وحك سكوي ولا حول حيلا مليهن أن طاعد إلهي قران معنه ولا قوة أود مليهن أن معاسده سجد فعنه إلا بالله إلا بمعونة الله إلهي كالمدي سماهن أليه العلي إسرائيل تبضنا العظيم إوين كبضنا رب رب جيجيو اغفر إضاف لأنك حديث كان بخاري باوريي وحانا كمد أها حديث كاس قفكي سيدا يرهدو دعا دعا أخرستا وهبين كي مركو صوت وصو دعا دعا أخرستا إنو نبيو يري غفر له دن بيكي سالو دافايا وكو فإن دعا ستجيب له هدو إلهي بريادا بريادي سوى لو أوفين يا والاقا أقبالي والابو فإن قام فتوضأ ثم صلى قبلت صلاته هدو استاغو او ويسيستو ديدنا او توكدنا صلاة دي والله اقبالي ما قضبوي انتا مكا اخر ستي مجرد هرت دنوت والغو داف هدي اد الهي بردين دنتا دي والغو اوفي هدا توكتنا صلاة دي والله اقبالي سو واح يرما ما غصدر واي واشان صدر اي حوغا يرسو ما انا ساسو يقر اي والغي وكتابتو انك كل دوانا دان طيب حديث كان حافظ بن حجر با وحو ليه وحا ارنكا كفائده سنكره او دعاده اي اذكارته اخر سنكره قفكي عاده اي دقن او يشي انو الهي ان بدن حص قفكاسي افوضاني سامركو صوتوس انو الهي ذكري سكو صوتوس قلبي سنو او وهشن جري الهي ذكري جيسة ارنكا سنو او كغالب نقضو ذكري الهي او كبطي الا ايبا انقطي حديث نفس wax caadi ah oo naftu mar walba ay ku sheekaysato soo ma jiro kugu soo noqnoqda waxa nafta markaad ku tarbiyeysay marka dambeeyto waxa noqonaysa wax aad rukumatido naftu bay laantida isan joogi karin way la qabsanaysaa way ku raadinaysaa markaas laga yaba soo hurdo intuu soo tooso inuu adkaarsado waxaan xasuustaa anoo nin yar ah
waxaan xasuustaa hameen waxaan ugu soo fiidayay nin dhalinyaro ah ha dhalinyaro ah anigu markaas 15 meelaha san jiray asaguna aad uma weynayn uu weynayn wuxuu ah 20 jir meelaha san caati caati suuradiisa baan xasuustaa hameenkii waa la marti qaaday xaafada dumar baa joogay anigu baa wax raga ka joogay saan filahayo meel baa markaa waxa loo geeyay gogol hameenkii baa la saaxday markaa markuu cuntay meesha aan yastay wada saaxan hameenkii ninka waa ka saaxan waa reemiyi baa xoolo doonay markasta uu isrogayo laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika ducadaan oo akhrisanahay laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shay dhanka isla markaba anigu marka hore inkaa raqabahan caawayto hurdadii buu kaa qasay maxaa kuu keenaan leh waxaanba kuma balaarugsaniba nin marka cadimay oo hurdadii wax weeyaan loo xumeeyey oo inkaaru ku dhah oo balaayo caawa la seexday baa isu arkahay laakiin dee wakti ka bacdi zaman ka bacdi baa waxaan dareemay ninkaasu isagoo miyi jooga oo laga yaabo thaqaafadiisu inay iska hoosayso wax kitaabaho badan uusan akhrisan inuu ilaahay qaabka uu xiran yahay innagana annagoo kitaabtay akhrisanay oo laqmaysanay oo maalin walba muxaadarooyinkii iyo wacdigii dhagaysanayna baa laga yaabaa sidii neef geela iskana seexo haddana soo toos bas keeni masaajid kutub kitaab okay intaa masaajid keliya uba u qabaa dikri inay taabay inta kale taheesa iyo waxa weeyaan buraanbur iyo waxa weeyaan facebook iyo intaas ku dhaafinaya marka naftaada waxay la qabsanaysaa marka dambeeto habda shaygii aad ku badisid bay la qabsanaysaa sidaa awgeed markuu dikriga ilaahay badiyey soo jeedka hurdadana isagoo ku soo salinaya la arko ilaahay baa wuxuu ku karaamaynayaa markaa wax aada u wanaagsan oo ah inuu mar walbeeta xasuusa dikrigiisa ilaahay dikrigiisa sidaa awgeed baad waxaad dareemaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah hawl sahlan maaha fudaysan maxay culaysa kugu haysaa laa ilaha ila allah waxba culays kuguma hayso maxaa kharashu kaaga baahanta ma waysaqo bay kaaga baahanta ma masaajid bay kaaga baahanta ma inaad dad la joogtay kaaga baahanta ma fadhi bay kaaga baahan tahay kulli inta waad kula imaan kartaa laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah 99 diiwaan hadday laa ilaaha ka badatay maxaad u malaynaysaa qofka ku sii daray laa ilaaha ila allahdaas camal oo tan iyo hameenku dabka leexday salaatukan iyo intaasna laga aqbalay maxaad u malaynaysaa qofka 30 soomaya soon walba leeto qadriga la waafajinayay maxaad u malaynaysaa qofka xajiyo cibaadaysto ilaahay ka aqbalay maxaad u malaynaysaa qofka sadaqaysto ilaahay ka aqbalay maxaad u malaynaysaa qofka qaraabadiisa xiriiriyo ummadda nacfi wax u taray marka ha yaraysanin ma ogid xasanada ajannada ilaahay ku geli doonti ilaahay wuxuu leeyahay marka kelinima aan cidila wadaagin keligii shariigna ma leh lahu lmulku mulkiga waa boqortooyo koonka isagaa iska leh isagaana u taliyo boqorka ah cid kale u talisa lama arko mahad buu ilaahay leeyahay subxaana huwa calaa kulli shayin qadiir wax walbana ilaahay wuu awoodaa wax walba subxaana allah alxamdu lilah culamada qaar baa waxay leeyihin sida xaafin xajar uu tilmaamayo riwaayaadka bukhaariga alxamdu lilaahi iyo wa subxaanallaahi waxay soo hormariyaan alxamdu lilaahi bay soo hormariyaan laakiin ismaaciil baa wuxuu wariyay cagsiga sida hadda inoo qoran oo subxaanallaahi walxamdu lilahi inuu soo hormariyey subxaanallahi walxamdu lilah ee riwaayaadka bukhaari waxa weeye taqdiimu alxamdi in alxamdu lilahi lasoo hormariy alxamdu lilah wa subxaanallah marka ismaaciili laakiin asu wuxuu wariyay subxaana allahi walxamdu lilahi oo sidaan inoo qoran sida daahirka meesha ka muuqatana waa ruwaada tasarufkooda buu leeyahay raxmatullaahi calayh haddii la yidhaahdo hadda subxaana allahi iyo walxamdu lilaahina labaduba midna waa xumaanto ilaahay laga hufo oo laga nasaho midna waa wanaagga iyo kamaalka iyo dhammaystiranka oo ilaahay loo sugo tartiibna wuudu faa'iideyn mayse iyo kala hormarin ibnu bataal baa wuxuu leeyahay ilaahay wuxuu ballan qaaday xadiidkan uu sharxaya calaa lisaani nabiyihina uu ku ballan qaaday nebi maxamed carabkiisa calayhi salaatu wasalaam qofka hurdo ka soo toosa markuu hurdada ka soo toosayana towxiidsanaya laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah ducadan u akhrisanaya markaad hurdada ka soo toostay qofka noocaasoo weliba ilaahay u khuduucayo u hoganaya lahu lmulku walahu lxamdu ilaahay boqortooyo iskale waa qadoon ilaahay u hoganaya mulki iyo boqortooyana ilaahay u ogolaanaya ictiraafna laga helayo ilaahay barwaaqada uu u galay uu qiranayo oo ictiraaf laga helayo alxamdu lilah uu leeyahay ilaahayna uu hufayo oo xumaan ka hufayo oo subxaana allaahi uu leeyahay oo ilaahay wixii aan munaasab ahayn uu ka hufayo ilaahayna uu u khuduucayo u huganayo oo takbiirsanayo ilaahayna uu isu bandhigay oo cajzi iyo tabardarana isagu u qiranayo ilaahayna kamaal iyo dhammaystiran ilaahay uu u qirayo qofka noocaasihi ilaahay wuxuu ku abaaliyaa dhowr qodob buu ku abaaliyaa inuu u kaalmaynayo kow hadduu baryo baryadiisa inuu aqbalo hadduu tukadana salaadiisa uu aqbalo
sidaa awgeed baa waxaa habboon qofka xadiidkani uu soo gaaray inuu ka faa'iidaysto uu ku dhaqmo, inuu niyadiisa u khaalis yeelo, inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xuso mar walbeetaba, habeen walba akhrisa, markaa soo toosiya maalin kasta laa ilaaha ilallah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, xil cun isu kuhaysa walaa xawla walaa allah subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illallah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah, in dembigaagii la dhaafo, in waxa weye ducadaadii la aqbalo, in salaadaadii la ajiibo, muraadkaagiisan in la hirgeliyo, ajar kalena lagaa siiyo, towxiidkaas dee markii aad soo toostay baa aad afka ku kala qaaday, hawl aada u wanaagsan weeyaan. sidaa awgeed baa xadiidkan abuu cabdillaahi alfarabri oo waxa weeyaan xadiidkan raawiga bukhaari ka warinaya ka mid ah wuxuu leeyahay, markuu xadiidkan wariyey wuxuu leeyahay waxaan tijaabiyey oo aan bilaabay buu yidhi dikrigan carabkayga inaan kaga ku dhaqan geliyo oo mar walba aan ku dhaqmo ayaan bilaabay bi mar allaala markaan soo toosto inaan akhristo hamiinka dambaan seexday bi waa riyooda waxaan ku riyooday buu yidhi inuu qof ii yimid oo uu leeyahay wahuduu ila ayibi min alqowli waxaa lagu hanuuniyey hadal wanaagsan ayaa lagu hanuuniyey buu leeyahay qofka ii yimid baa waxaa akhrinaya wahuduu ila ayibi min alqowl hadal wanaagsan baa lagu hanuuniyey oo barakaysan oo fiican marka hadal fiican weeyaane ku salee noloshaada xadiidka saddexaad ee baabkan alxamdu lilaahi alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay alladii allahaas oo caafaanii ii fiyoobeeyey fii jasadii jirkayga iyo oogadayda kow wa radda ii soo celiyey calaya dushayda ruuxii naftayda labo wa adina ii fasaxo ii ogolaaday lii aniga bidikrihii xuskiisa saddexdaba yaa kuu sameeyey caawa waad seexataye jirkaaga caafimaadka qabood caawa ku soo toostay maandhow yaa ku siiyey oo ku caafimaadiyey allah waad seexataye waad soo toostaye yaa ku ilaaliyey oo adoo caawa caafimaad qaba sidii kugu soo toosiyey oo aysan qalabkaaga oran allah haddaad adkaartii la timid yaa kugu hanuuniyey oo kugu irshaadiyey oo ku waafajiyey wamaa tawfiiqi ilaa billah xadiidka tirmidi baa wariyey alimaamu nawowina waa taxsiiniyo xadiidka waa xasan buu yidhi xaafid ibnu xajarna kitaabkiisa nataa'iju lafkaar fii takhriiji axaadiidi aladkaar oo adkaarka nawowi uu ku takhriijiyey isaguna xadiidka waa taxsiiniyey marka insha allah waa xadiid xasana wuxuuna tusinayaa marka saddexdaa qodob baad ilaahay ugu mahadnaqaysa maxaa weeye caafaanii fii jasadii ilaahiga jirkaygii caafimaadi waxaa laga yaaba inaad tirahdid waa sax ducadu laakiin farta ay xanuunaysa insha allah iga haya dhinacba xooga ay xanuunahaya inta badan iyo baaqiga harin inta kuwa caafimaad qabtaa badan intaas miyaysan iyadu xamdi mudnay inta ku xanuusanna waxaa laga yaabaa dembi dhaafi lagaaga dhigo ha sharaysan marka waradda calaya ruuxii naftaydana ii soo celiyey dad badan baa laga yaabaa iyagoon weliba adkaar akhrisan intay seexdaan oo naftu ka baxda meel xun ay ku dambeeyaan dad baa laga yaabaa inay caafimaad inta kusoo toosaan aysan ilaahay xusin intuu iska halhalaaqoodo iska hamhamsado asagoo shaydaan saaran yahay iska kaloo xanaaqsan wa adina lii bidikrihi xuskiisana ii ogolaado ii fududeeyey ducada afraad oo qofku u akhrisanayo waa aayaddan qur-aanka ah inna fii khalqi samaawaati muducada afraad markaan leenahay kitaabka say ugu qoran yihiin bay u kala horeeyaane ka rabtid baa soo hormari karta hadhow markaa toosti ma la fahma laazim maaha inaad ka bilowdo alxamdu lilaah oo tan labaad ku xujisid oo tan saddexaad ku xujisid oo maaha laazim aayaddaad ku bilaabi kartaa taa dhexaad ku bilaabi kartaa kaasaad ugu dambaysiin kartaa midkaad akhriyid ba wacaaniya nabad inna fii khalqi samaawaati cirarka abuurkooda waxaa ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka abuurkooda iyo wakhtilaafi leyli habeenka isweydaarashadiisa iyo wannahaari maalinka kala duwanaanshahooda la aayaatin calaamado iyo waxdaaniyo calaamado iyo astaamo ilaahay kelinimada lagu gartay iyo awooddi yay ugu sugan tahay liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ayay ugu sugan tahay alladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna xusaya allaaha alle qiyaaman xaalay yihiin kuwa taataagan wa qucuudan xaalay yihiin kuwa farfadhiya wa calaa junuubihim wa muddajiciina xaalay yihiin kuwa u jiifjiifa calaa junuubihim dhinacyadooda wa yatafakkaruuna way fakarayaan fii khalqi samaawaati cirarka abuurkooda dhexdooda iyo wal ardi dhulalka rabbanaa qaa'iliina xaalay leeyihiin rabbanaa rabbigeenow maa khalaqta umaadan abuuran haadaa makhluuqaan baatilan khalqan abuurid abuuriddaasoo baatilan wax kama jiraan subxaanaka ilaa waad ka hufan tahay hufnaan ayaad hufan tahay inaad macno la'aan wax u abuurtid faqinaa ilaahu naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabkeeda rabbanaa rabbigeenow
innaka adugu man ruuxii tudkhil aad gelisid annaara naarta faqad akhzayta waa dulaysay hu ruuxaas wamaa lidhaalimiina kuwa gardarsaday uma sugnaan min ansaarin wax u gargaara yahaylayaal rabbanaa rabbigeenow innanaa annagu samicnaa waxaan maqallay munaadiyan mid dhawaaqaya oo yunaadii dadka ugu yeeraya lil iimaani iimaan muxuu leeyaha an aaminuu rumeeya birabbikum rabbigiin fa aamannaa ilaahu waan rumaynay rabbanaa rabbigeenow faqfir noo dhaaflanaa annaga dunuubanaa dunuubteenna wa kafir ilaahu naga tirtir cannaa xaggeenna sayi'aatinaa xumaheenna wa tawaffanaa ilaahow na oofso maca al abraari kuwa baariyaasha la jirankooda rabbanaa rabbigeenow wa aatinaa nasii maa wixii wacadtana aad noogu ballanqaaday calaa rusulika calaa alsinati rusulika rusushaada carabadooda dushooda ama calaa rusulika ee laga wado cala tasdiiqi birusulika rumaynta aan rusushaada rumaynay wixii aad noogu ballanqaaday ilaahow nasii walaa tukhzinaa ilaahow ha nahoojin yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda innaka adugu laa tukhlifu kama baxdid almiicaada ballanka fastajaaba ha inoo dambayso aayaddani waxaa jira xadiid cabdullaahi ibni cabaas uu warinayo baa wuxuu leeyahay cabdullaahi ibni cabaas waxaan ka wadaa xadiid cabdullaahi ibni cabaas waxaa jira xadii ninkii ibnu xibaan uu warinayo fii saxiixi min xadiidi cataa baa wuxuu yidhi cataa aniga iyo cubayd ibnu cumayr baa caaisho usoo gallay markaan caaisho usoo gallay bay cubayd waxay ku tiri mar maxaad kugu dhacayo ayaantan adan ii soo booqan oodan noogu imaanaynin suu yidhi miyaadan maqal maahmaatii ninkii hore uu yidhi sur quban tasdad xuban marmar qofka soo booqo jacayl baa kuu kordhahaye maalin walba qofka haddaad ag taagnaato waa isnacaysaan bu haddii la wada sheekaystay su-aal weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen nabiyullaahi maxamed wixii aad ku aragtay acjab waxaad aragtay oo laya ugu yaa badnaa nooshe markaasay aamusta shib abba markii aamusnayd bay waxay tiri nolosha nebi maxamed oo dhan wax la yaab lahay ahayd cajiib badan markaasay u sheekayso waxay tiri habeen buu ii yimi waa ii soo dhowaaday jirkaygiiya kiisaa itaabtay markaasuu wuxuu igu istaabtay markaasuu wuxuu igu yidhi caaishaay maad iska kaydaysa caawa aan cibaadaystee markaasaan waxaan ku irbitay nebi maxamed oo waan jeclahay qurbaka dhowaanshahagaya inaan kuu dhowaado jirkaagu ii dhowaadaan jeclo way barakaysanaysaa waxa adigu aad rabtidoo inaad cibaadaysataana waan jeclahay tir labadaba waa jeclah markuu nebigu arkay inaysan u diidaynin inuu nebigu jacaylkiisa iyo wuxuu rabitaankiisa ay jeceshahay tanna ay jeceshahay wuu istaagay wuu weysaystay salaad buu gala salaadiisuu u tukanaya iyadu waa fiirinaysaa waxay tiri oohin buu bilaabay nebigu inuu ooyo sala allahu calayhi wasalam markuu ooyey oohintii baa waxay qoysay tiri garkiisa haddana wuu rukuucay oo waa sujuuday maradii uu qabay ayay rukuucdii markuu rukuucsanaa iyo fadhigii uu fadhiyeyana waxaa qooyey ilintii wuu sujuuday haddana meeshii uu ku sujuudsanaana ilintii nebiga gaartay calayhi salaatu wasalaam suu habeenkii dhan u tukanayo u ooyayey ayaa waxaa waagu baryay balaal oo salaadii rabay inuu ogeysiiyo baa u yimid oo nebi allow salaadii dee waa la gaaray markaasuu wuxuu arkay nebigii aad u ooyayey markaasuu nebi allow maxaa kuu dhacay miyaan ilaahay dembigaagi horeyo kaagii dambaba dhaafin maxaa weeye ohinta noocaana sidii qof dembi leh markaasaa nebigu wuxuu yidhi afalaa akuuna cabdan shakuura macnaha saxaabiga ka dhaadhacsan waxa weeye haddii qofka dembigiisa horeya kiista dambaba la dhaafay wax ula ooyaaba meesha ma taallo laakiin wuxuu nebigu barayaa haddii intaasba ilaahay ugu kaalmeeyo fadli ilaahay dembigaagi horeya kaagii dambaba lagu dhaafay abwaab kaleetoo mudan inaad ilaahay ugu shukridid baa jirto afalaa akuuna cabdan shakuura markaasaa nebigu wuxuu yidhi caawe waxaa laygu soo dejiyey aayaad weylun liman qara'ahaa walam yatadabbar walam yatafakkar halaag iyo inkaaro ay u sugnaatay iyo cuqubo qofkii intaa akhriya aan macaanidooda dhuuxin oo aan fiirfiirin oo aan ka warqabin inkaar iyo dhibaata u sugnaatay buy aayaadkanuu marka nebigu akhriyay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo ooyayaa nebi maxamed oo dembigiisi la dhaafay innagana waxaa tiin bara inuu meel inoo yaallaan mooda mar haddaan masaajka ku tukanay ba jannada inaan horey ka gelayno oo hin iyo cabsi ilaahay iyo dareen war arma aakhradaada wax weydaa iyo nagu way jirtaba aayaddani waxay tilmaantay ina fii khalqi samaawaati waalardi
abuurka ilaahay uu samaawaadka abuuray, samaawaadka hadda marka lihaa daruurihii iyo xidigihii iyo dayaxii iyo qoraxdii iyo quruxdaas aad arkaysaan intaba yaa u sameeyey ilaah. Tiir ku taagan mawaad aragteen bikayr camadi tarownaha maya, wax sidaahoo kor ka haya mawaad u jeedaan waa maya, yahaya waxa toddobadaa samo isdul saaran allah keligiis ba haya. wayumsiku samaa'a an taqaaca alardi, ilahay baa ka haya. iyo walardi, dhulalka abuurkooda waxaa ku sugan geedaha, noolaha xayawaanka hoosan, ku neefleyd oo dhan ah, badda, biyaha, buuraha, intaba bad iyo cirka dul saaray, dhulka dul saaray, allah baa dul saaray soo ma. inta markaad fiirisid waxaad ogaan inuu jiray ilaahay intaba abuuray oo maamulaha oo isagu keliga u taliya dadka. laakiin kurtigood hawshka kuma cibri qaataa. nebigu haye markii inta soo baxay banaanka istaago cirka saa u fiirinaya, markay hameenkii tahay oo cirku uusan daruur lahayn oo xidigaha quruxdooda aad moodo sida lagu quxiyay aadyaabi su-aad ugu qurux badnaa, subxaanaka maa khalaqta hada baatila ama farta insaa u taago ila waxay quruxdaan la ciyaar umaadaan abuuran iyo mala yacni waxaa wax ku qaata. marka arrinka noocaan dadka ulul albaabka loo yaqaano alladiina yadkuruuna allaha, kuwaasoo ilaahay xusa, ilaahay marka dadkaas ulul albaabka loo yaqaano tilmaamo ku tilmaamo, yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wa yatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalardi, qofka insaanka cibaadada iyo dikriga ka imaanayo oo asnaafta cubuudiyada ah waa saddex weeye. maxay tahay? wax carabka laga rabo iyo wax qalbiga laga rabo iyo wax xubnaha laga rabo, saddexdiiba aayadu way sheegtay, ulul albaabkeena ku sheegtay. alladiina yadkuruuna allaha wa cubuudiyatu lisaan, ilahay bay xusayaan, astakfirullah, subxaanallah, alxamdulilah, laa ilaha, soo haddayta mina soomarin, cubuudiyatu lisaan weeyaan, waa in ilahay carabka laga xuso. qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihimna waa cubuudiyatu larkaan, xubnaha cibaadadii aad kala imaan lahayd, markaad taagantahay inaad ilahay xustid, markaad fadhidi ilahay inaad xustid, markaad jiiftidna ilahay inaad xustid. wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka abuurka la abuuray, cilalka iyo dhulalkay ku fakarayaanoo ayaduna waa cubuudiyatu lqalbi, oo qalbigooday kaga fakarayaan bal waxaan qaabka loo abuuray, qaabka ilahay uu habeeyey, u maareeyey. fiiri saddexdaa qaybood waa isku darsadeen, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, laba tafsiir baa ku jirta. culammada qeyr ka mida waxay leeyihiin waxay ka hadlaysaa qiyaaman wa qucuudan waa idlaaq oo xaalad kasta, saddexdaa xaaladoodba qof ka bixi maayo, xaalad afraad ood leedahay lama arko, inaad taagan tahay kow, inaad fadhidid labo, iyo inaad jiiftid saddex. waxaa laga yaabaa inaad tiri haddaan gurguuranaya ka waran, fadhigay ku jirtaa, haddaan soconaya ka waran, istaagay ku jirtaa. marka saddexdaa xaalado xaalad afraad ma lihid, noloshaada dhanba waa saddexdaas, imaa waa istaag ama waa fadhi ama waa jiif, intaba ilahay bay ku xusaa. marka waa idlaaq oo hadduu soo jeedo soconayo iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu waa saas. qolna waxay leeyihin maya aayadda waxay ka hadlaysaa waa salaada, oo see uga hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa yadkuruuna allaha qiyaaman, ayagoo taagan bay ilahay xusayaan, waa hadday awoodaan, hadday istaagi awoodi waayaan wa qucuudan, ayagoo fadhiya ilahay xusayaan, hadday fadhigi awoodi waayaanna wa calaa junuubihim, dhinaca bay inta u jeefsadaan bay ilahay xusayaan. bal fahmo qodobka, markii istaagii fadhiga baad awoodi weydid, see u tukanaysaa? imaamu shaafici wuxuu leeyahy dhinaca baad isu tuuraysaa, waa sida ayaddaanu ka hadlayso. abu xaniifa wuxuu yidhi maya jeegajeega isu tuuraysaa, oo maxaad ka faa'idin jeegajeega haddaad isu tuurto? wuxuu yidhi aayaddu waxay ka hadlaysaa yatafakkaruuna, soo maahayn soo fakar maaha, fakarku wuxuu u dhow yahay jeegajeegada markaa isu tuurtaas, fakarku u dhow yahay marka jeegajeega isu tuuro, sidaas ku tukami. alimaamu shaaficina wuxuu leyay maya calaa junuubih, markuu ilaahay ka waramay cubuudiyadaas guud oo saddexda ah buu ilaahay wuxuu sheegay shan nooc oo ay ducaystaan, oo shan duco ah oo ilaahay baryayaan, shantaba waa intaana macanayna. kow, rabbanaa, shanta ducaba rabbanaa bay ka bilowdaan. waxaad dareemaysaa marka in wax lagaa aqbalo oo baryadaada la aqbalo, ereyga rabbi inaad isticmaashid saameyn badan buu leeyahay. qur-aankana sida ambiyada ilahay u ducaysteen mabama waa yab kulli rabbanaa dalamnaa anfusanaa wahay lam taqfir, soo nebi aadan ugu horreynin suuratu ibraahim akhri, nabiyullaahi ibraahim rabbi innahunna rabbi rabbi rabbi, bal waxaad akhridaa waxa weeye nabiyullaahi nuux akhri, waa suuna ku xigay nebi aadam waxa weeyaan rabbi rabbi innii maqluubun fantasir rabbi, nabiyullaahi ayuu fiiri rabbi waxa weeyaan id nadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin rabbi rabbi bay ku wada hayaan. marka rabbinimadu waxyaalaha ugu cajiibsan bay ka mid tahay ilaahay lagu baryo kana qayb qaadanaya dacwadaada in la aqbalayo baryada. marka ha iloobin, kuwanna waa ku ducaysan kartaa rabbanaa rabbigeenow maa khalaqta haadaa baatila, ilaahu makhluuqan ciyaar umaadan abuuran, baatilan in shay meesha ka maqan oo nacti iyo mancuut looga dhiga way banaantaasan. haddaa ayadu ku macanayno aad tiraahdeen maa khalaqta umaadan abuuran haadaa makhluuqan, maadan abuurin
باطلا خلقا أبوريد باطلا إيه وحكم الشريان إله وما ذا سميسان إيه حق نمط أبورت إن لا حالينا ويبنانتو هترى باطلا حالوي هميد وحكم الشريان نزع الخافض إن لو لونس بينا ويبنانتو طيب إلا هي باطل يا عيار وما ذا أبورا سبحانك إله وحد كهو فانتهي وكن نزهنتها معنى الآن بين ذو حسن ميسي فقنا عذاب النار وفيرسو عبادتي قلبك أيوه ليميد وعبادتي أفك ليميد إلهي حسيي وفكر أيوه أولو الألباب إلهي وكوم عابي ووحا ويان عبادتي حبناها ليميد أيها دانا وحي قبان عبسئة أرمى العذاب إلهي كشان إله عذابك أغنى وحريب إليه المركة مركة ستوتر إله عذابك يبد بادي عذاب تؤمين بك أرنيسا سو أيضا كبغ ميسي اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار مركة سدح تجرى هذا إلا أهو سيد الرب أويرو أني أسكنك لفقوي بإله أيدي بابا كوك هالمين يسابق أنه إنه ورهت سنين فقنا عذاب النار إلا عذابك أنه وحره تاسي مركة هو قضبك كوبات قضبك لباد وإلهي كبريين ربنا ربي جينو إنك أذوقو من روحي تدخلات قليسين النار نارتا فقد أخزيته وادو ليس وادو ليس وامحي دي نارتنا ووقل يوشير أهم بعذابيها مسكع أهانا وادو ليسيها يوح فرح مغلي أمايف مركة عذاب كوري هوسا ليسقدر وما للظالمين كوا قدر صدي ومسقنا من أنصارين قرقاريال يوح إله وهي لي مرة داد إله كوا عايسي قرودي إله عندك ما قبنك دعال صدحا ربنا ربي جينو إننا أنقو سمعنا وحن مغلي مناديا مثل واقية وينادي قد واقية ذات كليل إيمان يا وي منادي لو تفسير باكو جرته إنو النبي جيه صلى الله عليه وسلم ودي النبي إله باوحو كوشي يغي ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة سو النبي ذات الدين تقمير ادعو صلى الله عليه سو النبي قال لكم أورا عليه الصلاة والسلام إلهي مركو قرآن كي سكا تشنكو مركي هاد ليين وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا صوميسا أورا مركا داعي قد واقية إيمان قليل والنبي محمد عليه الصلاة والسلام قلوا الألباب تفسير لبعض دعوه داعي هو قرآنك إننا سمعنا قرآنا عجبا يهدي وقرآن لياب له هنونين يددك ينادي سمعنا مناديا ينادي للإيمان إيمان بددك أويرية حليها أن آمنوا بربكم ربكين رمية وان يلغوا فآمنا وان رمين هذا ربطان ربنا فاغفر لنا ذنوبنا إله ذنوبتنا نور أفكو وكفر عنا سيئاتنا حميهن إله نغقر اللبو وتوفنا مع الأبرار تدك باريالك لاتيرن كودان إله أفسو ما قد عويتان صدح باتن كودح جرته صدح دعاء كودح جرته صدح شبي إله ويديستين كو فاغفر لنا ذنوبنا لبو وكفر عنا سيئاتنا صدح وتوفنا مع الأبرار صدح ما لبادان آيادان كحكته ربنا ربكين وآتنا نسيما وعدتنا وحد نوبلن قاضي على رسولك الرسول شاد عن ربضو ده أمر رمين تا رسول كاقا عن رميني الرسول شاد ويحي أنه قبلن قاضيو چنن إي أبالا إله نسي ولا تخزينا إله وهنهوشين يوم القيامة قيامة مالين كيده إنك لا تكون في الميعاد مره دي دعايستين وشن شيء كسو دعايستين إلهين أولو الألباب وكسو شيء عبادنا إلهايين إلا وحير فاستجاب وأقبلي لهم أيها ربهم ربكم سميسن سود عيسى إلا هو كأقبل سكد إنا نغت الألباب إلا هي حصة نقول بإله يكون حصة سي إلا هي دعوة هذا أقبله حوك وأقبله أني بأني أنك لا أضيع ما ضيعيه عمل عامل كرش قيست عملك ومنكم إذنك إذن كم إذا بني آدمك من ذكر لب حالو يهي أو أنثى ندق حالو يهي بعضكم قبلكين من بعض قبلك كرو كهذا يرجع الضمر وادس رشين أما بعضكم قبلكين من بعض كالبعض يقارك كلا يلوم يسكم يدبتهن فالذين قوة هاجروا هجرودي أما مدينة مكة كتجنوا مدينة آدين أما مكة كتجنوا أرض حبش بآدين أما دافها عالم كلا ما أنت كتجنوا الدين تدبي له هجرودين أو أخرجوا لصاري من ديارهم قريه هدية قالوا أي كل ما تجلس ودن كذين وبحا و اوذو لا دبي في سبيلي اني وددايدا اسلامنمد الو دبي الله با اورناي او وقاتلو دغالمي او هلغمي او وقتلو لدلي او للايي لو كفرنا وان كترتريا عنهم حقود سيئاتهم حمهودا ولا ادخلن وان غلين دوناهم ايغا جنات اسيدوين يبيرو تجري قلقليسو من تحتها هوسيدا الانهار وبيال ثوابا ثواب يا اجر حالو يها وخا لسينيو ثوابك سوى من عند الله إلهي أكتكا هذا والله قال لي عنده أكتي وحا كسونا حسن الثواب وناق يا ثواب ثواب يا أجر
wanaagii baa ku sugnaaday. laa yaqurannaka, yaysan ku kadin taqallubu alladiina, kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay, fil bilaadi, dhulka dhexdiisa ay ku gadgadoomayaan. mataacun, huwa gadgadoonkaasi adduunyada ay hayaan, mataacun waa raaxo, qaliilun ee yar. uma ma'waahu, makaanuu hoyadkooda ay ku hoyanayaan, jahannamu, naarta jahannamo wey. wabi'sa allaxuma, almihaadu, wax gogol laga dhigto jahannamo ayaa u xun, wax qof bani aadam gogol ka dhigto jahannamo u xun. laakiin alladiina, kuwii ittaqow, ka baqay rabbahum, rabbigooda. lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, jannaatun, asiidooyin, tajrii, ay qulqulaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal. khaalidiina, xaalayihim, kuwa ku waaraya, fiihaa, wabiyaashaa, dhexdooda iyo jannooyinkaas. nuzulan, xaalo u yahay jannooyinkaasi, martiqaad, martiqaadkaasoo min cindillaahi, ilaahay agti ka ahaaday. wamaa, waxa cindallaahi, ilaahay agti ahaaday oo ajarkaa tirada badan ah, ayaa khayrun, uu khayr badan, lilabraari, kuwa baariyaasha ah, min alqaliili zaa'idi aladii yataqallabu lkufaaru fiihi, qaliilkii yaraa, mataacun qaliilun, soo maynaa soo marin, raaxada yartaa hee sandareertada ah ee dhalateedka ahoo gaaladu ay haystaan oo zuulaysa, ilaahay agtiisa waxa yaalle weliga jirayaa ka khayr badan. ayib, wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ruux ka midii ma jiraa min, wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, laman dad, yu'minu, rumaynaya, billaahi, alle, kow, iyo wamaa shaygii unzila, laidiin soo dejiyey, ilaykum, idinkoo qur'aanka ah, labo, iyo wamaa shaygii unzila, ayaga loo soo dejiyo, kitaabkii tawradaha ama injiila, saddex, khaashiciina, xaalayhin, kuwa u khushuucsan, lillaahi, alle, afar, laa yashtaruuna, xaalo aysan iibsanaynin, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa aysan siisanaynin, thamanan, lacag qaliilan ee yarshan, ulaa'ika, kuwaas, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiibuna ugu sugnaada. ina allaaha, alle, sariicul xisaabi, xisaabtiisu miday degdegayso weeyaanoo, sababtu waxa weeye, wax kastoo macluumaad oo arrimaheena ku saabsan ilaahay wuu hayaa, hal xaba kama dayacna. uma kana rabbuka nasiya. waa midda labaadee, wuxuu garanayaa ruux walba wuxuu mutaystay, hadduu athawaab tahay iyo ajar, iyo hadday ciqaab tahayba. waa midda labaadee, ruux walba wuxuu istaahilo inuu mariyo awooddeeda leeyahay, sariicul xisaab weeye marka. adiga haddii lagu yihahdo bani aadama shaygan xisaabi, oo aad aqoonteedana leedahay, awooddeedana leedahay, kuma soo bixi kartid, waxaad ilaahay u malanaysaa marka, subxaana. yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, isbiruu, adkaysta, wasaabiruu, sabartama, oo gaalada la sabartama, waraabituu, heegan gala, oo dhufaysyada ciidankii heegan ku gala, wataquullaaha, ilaahay ka baqa, lacallakum saa tuflixuuna, u liibaantaa. isbiruu macnaheedu waa maxay? waa xaalad qofka laga raba naftiisa, adigu naf ahaantaada u sabar, taacada ilaahay ku sabar, macaasida ka sabar, qadarka ilaahayna ku sabar. wasaabiruu, musaabaraduna waxa weeye, gaaladii oo baadil ku suganba wuxooda waa ku adkaysanayaane, idinkuo xaqa ku sugan ka sabar badnaada, oo dadka khusuumtiinah doodu idinkala dhexayso ka sabar iyo adkaysi badnaada. waraabituu, muraabadadu waxa weeye, waa waxyaalihii laasimka ahaa marka furinta iyo kaymaha dagaalka la jogo lagaga baahna inaad laasimtid. waxaa dhici karta qofku inuu naf ahaantiisa u sabro, laakiin cadow ha lala dagaalo haddii la yiraa usan xamilin oo iska carareerto qoriga tuuro. waxaa dhici karta naftiisa inuusan u sabrin, laakiin gaalada dagaalkooda uu ku fiican yahay. waxaa dhici karta labadaba inuu ku fiican yahay, laakiin uusan ilaahay ka baqin. qof aan ilaahay ka baqin maxay taraysaa sabarkiisa kale u adkaysanaya? ha macnaa markaasa waxaa lagu leeyahay, intaba isku dara, intaba isku dara, maxaa laga faa'iidaya? axkaamta sharciga haddaad ilaalisid, lacallakum tuflixuuna, waad liibaanaysaan. wallahu aclam, sala allahu baraka calaa nabiyina maxamed.